daawad yaal kusoo dhawaada calaamada media fadlan hadii aan ugu cusub tahay subscribe saar gambeelka furo daawo wararkii ugu dambeeyay ciidamada dowladda Soomaaliya oo soo afjaray weerarkii khasaaraha badan dhaliyay hotel SYR isla markaasina shabaab oo ku faantay hase ahaatee wararkii ugu dambeeyay ee daawad yaal faahfaahinada kala duwaneed qaabkii loo weeraray sida ugu suurta gashay taliska booliska dhammaan ayaan soo wada qaadanaynaa insha allah hadii rabbi qadaro fadlan nala joogo subscribe saar qaabkii loo soo afjaray hadii aan ku bilowno iyo qaabkii shabaabka ay usoo weerareen ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa abaarakowdii xalay xilliga muqdisho soo afjaray howlgalladii hotel SYL muqdisho oo fiidnimadii xalay ay weerareen maleeshiyaad ka tirsan ururka al-shabaab islamarkaasina shan dagaalyahanna lagu tilmaamay ciidamada dowladda ayaa ku guuleystay inay dilaan dhammaan shantii nin ee shabaabka ahaa ee weerarka ka dambeysay sidaa uu sheegay afhayeenka dowladda Soomaaliya Ismaaciil Mukhtaar shantanin ayaa saddex ka mid a waxaa la dilay waxayna uun kadib wax yar uun kadib markii weerarka uu bilowday hase yeeshee laba ka mid a ayaa saacado qaatay in la dilo balse ugu dambeyntii halkaasi lagu khaarijiyey raggan oo ku hubaysnaa qoryaha darandooriga u dhacay iyo bambaanooyinka gacanta laga tuuro ayaa waxa uu suurto gashay inay kor u fuulaan dhismaha hoteelka halkaasi oo ay muddo saacadaha saarnaayeen maadaama qaybta kore ee ku taalla meel shub ah islamarkaasina difaac adag laga gali karo afhayeenku waxa uu sheegay inay sidoo kale ay dhinteen shan qof oo ay ku jiraan laba ruux oo shacab ah iyo saddex ka mid ah askartii howlgallada badbaadada u fulisay ka fulinaysay islamarkaasina difaacaysay wararka ayaa intaa ku daraya in khasaaraha dhimashada ay ka badan tahay tirada haatan la sheegay waxaana sidoo kale jirta tiro dad ah oo ku dhaawacmay weerarkaasi sida ay warbaahinta qaar soo jabiyeen weerarka ayaa bilowday daqiiqada ka hor todobadii fiidnimo ee xilliga muqdisho waxaana la sheegay in maleeshiyaadka ay qaar rasaasta ku fureen ciidamada ilaalada madaxtooyada halka kuwa kalena ay galeen hotelka SYL maleeshiyada al-shabaab ayaa waxay markii hore la dagaalamayeen ciidamada booliiska iyo ilaalada hoteelka waxaana dagaalka dib ugu soo biiray ciidamada xoogga dalka ilaalada madaxtooyada iyo kuwada sida gaarka u tababaran ee gaashaan ciidamada ayaa intii uu weerarka socday waxay soo samata bixiyeen 82 qof sida ay marsii hore idaacadaha ay sheegeen iyo gaar ahaan jeneraal sakiya xuseen axmed oo ah taliye ku-xigeenka ciidamada booliiska ay sheegtay shabaabkii ayaa waxaa muuqatay in ay wax ka bedeleen weeraradii ay ku qaadi jireen hoteelada magaalada muqdisho oo ku bilaaban jiray qaraxyo gawaari ay kasoo buuxiyaan laakiin weerarkii xalay oo ku bilowday dagaal toos ah oo maleeshiyaadka al-shabaab ay halkaasi lug ku soo galeen ayagoona kaartadii hore u bedelay haddaba tani ayaa noqonaysa midii lala yaabka badneed ee siyaasiyiinta mucaaradka ay falal kala duwan ka bixiyaan haddaba qaab kale haddii aan eegno dhinaca kale sidee al-shabaab ku galeen hotel SYL maxaase kadib dhacay arrintaasi yaa u fududeeyey abaaro todobadii fiidnimo ee xalay dagaalyahanada hubaysan ee ka tirsan ururka al-shabaab ayaa gudaha u galay hotelka SYL magaalada muqdisho kaas oo ku dhex yaallo xeendaabka laga ilaaliyo madaxtooyada fila soomaaliya aadna loo ilaaliyo weerarkan oo ka duwanaa kuwii laga bartay al-shabaab oo ku bilaaban jiray qaraxyo iyo miinooyin oo isdaba yaallo ee meesha ay galayaan dagaalyahanadooda uga hor mari jiray ayaa waxaa fuliyey shan nin oo soo xirtay tuutaha ciidanka booliiska ummadda soomaaliyeed hase ahaatee arrintaasi ayaa waxaa laleeyahay mid fajac ku noqotay raggan soo qaaday weerarka ka yimid dhinaca isgoyska ceelgaabta ayaa si ay gudaha u galaan hoteelka waxay iyaga iska dhiganayaan jaranjaro kasoo boodeen derbiga dheer ee dhabarka dambe ee u wareegsan hoteelka SYL laba ka mid a shantii dagaalyahan ayaa goobtaasi lagu toogtay waxaana gudaha u galay hoteelka saddex ka mid ah dagaalyahanada hubaysan kuwaas oo toogasho ka bilaabay bannaanka iyo gudaha hoteelka islamarkaasina dadka mid ugu gaarsanayay hoteelka waxaa ka dhacay laba xafladood oo mid ahayd bandhigga buugaag lagu soo bandhigayay halka kan kale ay ahayd casho sharaf loo sameynayay siyaasiyiin iyo waxgarad maanta muqdisho ugu qayb galay caleema saarka guddoomiyaha midnimada beelaha habargidir rofeer cabdulqaadir maxamed shirwac saddexda nin oo ay u suurto gashay inay gudaha u galaan hoteelka waxay ugu horeyntiiba toogteen saddex oday oo ka mid ah odayaashii ku casumnaa goobta oo ay kulmeen barxadda hore ee hoteelka islamarkaasina shabaabkii saddexdii oday ku tiriyeen
dagaalmayaashan ayaa u gudbay gudaha waxayna ka bilaabeen toogasho inkastoo dadkii badankoodu ay carareen qaarna qolal isku soo xireen durbadiiba waxaa gudaha u galay hoteelka ciidamada koofi casta ilaalada madaxtooyada oo wata gaadiidka dagaalka waxayna bannaanka u soo saareen dad badan siyaasiyiin iyo ku doonsanaa qaybo ka mid ah hoteelka ee ku jira rag xildhibaano ah mid ka mid ah saraakiisha hogaaminaya ciidamada ilaalada ee madaxtooyada ee ka howlanaa soo afjaridda weerarkaasi ayaa warbaahinta u sheegay in saddexda dagaalame ee ciidamada ay ka hormareen qaybta sare ee hoteelka halkaas oo ay sida uu sheegeen in ay doonayeen inay ka dagaalamaan waxaa joognay oo yidhi meel aan ka fogeyn hoteelka markaa fahnay in la galay hoteelka waxaan degdeg ku galnay yidhi hoteelka ugu horreyntiiba waxay indhahayga qabteen meydadka saddex oday oo yaalla bannaanka hore ee hoteelka gudaha ayaa sii galnay waxaana aragnay ilaaladii hoteelka oo dagaalamaya iyo raggii oo u gudbay gudaha waxaana jaranjarooyin ku fuulnay oo yidhi qaybta hore ee hoteelka ayuu yidhi sargaalkaani isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi markii aan xaqiijinay inaysan u gudbin karo inay wuxuu yidhi inaanan u gudbi karin uu yidhi waxa uu soo degnay hoos qaybta dhexe ayaan uga nimid oo ay cabbaar nagula dagaalameen waxyar kadib waxay isku dayeen inay hoos u degaan oo baxsadaan askari ka tirsan ilaalada hoteelka ayay hoos ku dileen waxayna isku dayeen inay ka boodaan derbiga dambe hal mid ayaana halkaasi uga dilnay waxaana soo haray laba kale oo aad u hubaysan waxyar kadibna bam gacmeed ayay nagu soo tuureen ayuu yidhi mid ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidamada la tacaalaya weerarkaasi saraakiishan oo naga dalbaday inaan adeegsan magacooda ayaa sheegay in labadii nin ee soo hartay ay galeen guri dambe oo shub ah hub kasta oo loo adeegsadana uusan waxba ka taraynin halkaasi oo ay ka soo ridayeen rasaastii bambaanooyinka culculus ay wateen ayaa layidhi labadaas dagaalyahanna ayaa weli ka dagaalamayay hoteelka inkastoo la xakameeyey waxyeeladooda lana soo badbaadiyey inta badan dadkii ku sugnaa goobta ayaa layidhi hase ahaatee qaabkaasi ayuu weerarku dhacay dhinaca kale taliska booliiska oo war layaab leh ka soo saaray halka dadka kalena ay sheegeen in ay dad badan ku dhinteen taliska ciidamada booliiska soomaaliya ayaa warbixin rasmi ah ka soo saaray weerarkii kooxda al-shabaab ay xalay ku qaadeen hoteelka iswayeel ee magaalada muqdisho hoos haddaba war saxaafadeedkii ayay hoos ku soo qoreen 10-kii diseembar ayay dhaheen waxaa la weeraray hoteelka iswayeel saakay oo ah 11-kii diseembar waxaa ciidamadeena geesiyaasha ay soo afjareen weerarkii kooxda argagixisada ay ku soo qaadeen hoteelka iswayeel magaalada muqdisho iyagoo soo badbaadiyay shacab iyo mas-uuliyiin kor u dhaafaya 80 oo ku jiraan gudaha markii weerarka soo dhacay kuwaas oo ka mid ahayn xildhibaano federaalka soomaaliya waxaa weerarka soo qaaday 5 qof oo argagixisada u soo dirtay dhagarta ummadda soomaaliyeed kuwaas oo dhammaan la wada dilay ayay dhaheen waxaa xusid mudan in shacabka soomaaliyeed ay yihiin kuwa jecel nabadda ayna si buuxda uga qayb qaateen muddooyinkii lasoo dhaafay in laga hortago dhagarta kooxda argagixisada ee al-shabaab waxaan shacabka ka codsanaynaa inay sii xoojiyaan wada shaqaynta wanaagsan ee ay haatan la leeyihiin laamaha amniga annaga oo ugu baaqayna in ay muujiyaan midnimo iyo wadajir ayaa lagu yidhi war saxaafadeedka waxaa sidoo kale ku dhiirogelinaynaa inay raacaan fariinaha ay hay-adaha amniga soo diraan ciidamada qalabka sida waxaan ku bogaadinaynaa dadaalkii wax ku oolka ahaa iyo howlgalladii ay ku beegsadeen argagixisada muddooyinkii lasoo dhaafay taasi oo saamaynteeda wanaagsan laga dareemayo magaalada muqdisho iyo labada shabeelle ayaa la yidhi khasaaraha dhimashada sidaan xaqiijinay waa 2 askari oo ka tirsan ciidamada qalabka sida iyo 3 shacab ah sidoo kale waxaa dhaawac fudud soo gaaray 9 qof oo shacab iyo askar ah ayaa warbixinta lagu yidhi hase ahaatee dadka qaarkood ayaa waxay dhahayaan isbitaalada dhaawaca la geeyey waa uu ka badan yahay dhimashadana waa ay ka badan tahay inta ay booliiska sheegeen ugu dambeyntii waxaa idinka codsanaynaa ayay dhaheen booliiska inaan u duceyno wuxuu yidhi inaan u duceysan wuxuu yidhi inaad u duceysaan dadkii ku shahiiday weerarkii ay ka mid yihiin shuhuddo ka tirsan ciidamada qalabka sida iyo shacabka annaga oo tacsi iyo tiiraanyaba la wadaagayna qoysaskii iyo guud ahaan shacabka soomaaliyeed ayaa la yidhi hase ahaatee dad badan ayaa arrintani war badan iska weydiiyey maadaama siyaasiyiin badan ay iminka soo hadal qaadeen meeshaasi oo 100 tilaabo keliya u jirta filla soomaaliya halka laga waardiyeeyo haddii 300 oo tilaabo la yidhaahdeen hoyga farmaajo u degan yahay isku jiraan xildhibaan kasta markuu soo marayo halkaas ama hoteelka u rabo waxaa la leeyahay 5
ilaa 6 jagboonti ayaa suunkiisa lagu baaray. Hase ahaatee, sababta ay ninkaas u soo galeen waa shirka ayaa la leeyahay, shabaabka iyo wardiyaasha madaxtooyada iyo aaggaas jooga waa shirka ayaa la leeyahay inta badan. Hase ahaatee, warar iskhilaafsan ayaa soo baxaya, sidoo kale siyaasiyiin badan ayaa ka hadlay. Qeybaheena dambe ayaad ku daawan doontaa. Fadlan subscribe saar calan sida media oo kambaleelka furo oo nala joog haddii aan la idmo.